culimada ku soo caanbaxday horumarinta tartanka qur-aanka kariimka ee magacooda loo yaqaano alhuda qur-aan kombetishen ayaa kulan xog isweydaarsiha la qaatay macallimiinta dugsiyada countiga mandheera waxaana ay culimadaasi uu hogaaminayay sheekh maxamed muuse macallimiinta ka la hadleen tartanka qur-aanka kariimka ee sanadkan ee magaalada mandheera ka dhici doona bartamaha bisha 12aad ee diseembar tartankaasi qur-aanka kariimka oo la qaban doono inta u dhexaysa 4-ka ilaa 8-ka bisha diseembar ee sanadkan ayaa waxaa laga qaybgelin doonaa dhammaan 6 degmo ee countiga mandheera sida uu halkan ka faahfaahinayo sheekh maxamed muuse waxaanu halkan ku qabanay kulan macallimiinta magaalada mandheera aan uga hadlayno u diyaargarowga musaabaqada mu'asasat ulhuda ay qaban doonto bisha diseembar taariikh 4-iyo-toban musaabaqadaas iyo tartankaas ay ka qaybgeli doonaan dhammaan degmooyinka hoos yimaada magaalada mandheera 6 sub-countyba waxayna bilaaban doontaa insha allahu tacaala musaabaqadaasi taariikh 4-iyo-toban waxayna dhammaan doontaa taariikh 8-iyo-toban bisha diseembar bisha 2-iyo-tobnaad qaybaha loogu tartami doono qur-aanka waa 3 qaybood waa 30 juz 15 juz iyo 5 juz ardada ka qaybgeli doonta sub-county kasta ama degmo kasta waxaa ka imaan doona insha allahu tacaala 9 arday oo ka kala socota 3 qaybood 30 juz oo 3 arday ah 15 juz oo 3 arday ah iyo 5 juz oo 5 arday ah 3 arday ah afwan culimada mandheera oo ka qayb gashay kulanka alhuda qur-aan competition ayaa macallimiinta ku bogaadiyey in ay aad u soo diyaariyaan ardayda ka qaybgeli doonta tartanka qur-aanka kariimka ee sanadkan macallimiinta waxaan baaq ugu diraynaa insha allahu tacaala inay tartamadan la qabanayo noocan ah inayna ka dabdhicin ay ka qayb qaataan waxa weyne waxaa nishaad iyo firfircooni dhiirigelin ilmaha ee gelini markiyaa laga cabsanin ilmaha dhiirigelin ay u tahay macallimiinta naftooda dhiirigelin ay u tahay marka macallimiinta aan soo xaadirin ama istasyiilinin sanadka dambe marka waxa weeye inay ka qayb qaataan iyo inay ka dabdhicin ayaan u baaqaynaa jazaakumullahu khayr macallimiinta iyaga ka kala yimid dhammaan degmooyinka baanisa mandheera taagaaba ramo lefe iyo ceelwaaqa ayaa halkan ka ballanqaadaya in ay aad u soo dheelitiri doonaan ardaydooda oo ka qaybgeli doonta tartankaasi ee sanadlaha ah halkan maanta waxaa dowro noo qabatay mu'asasat ulhuda mu'asasadii taamkii hore sanadkii hore ee musaabaqada qur-aanka ee mandheera dhan ka dhacay u qabatay waxaana laga shirayay imtixaanka iyo qaabka u dhici doono iyo macallimiinta inay imtixaanka u diyaargaroobaan isdiyaariyaan ardayda ay diyaariyaan waxaana mu'asasadan ka ballanqaadnay inaan imtixaankii aan diyaar u nahay ka macallimiin ahaan waxaa halkan ku kulmay dadkii ka kala socda ee sub-countyalka mandheera county ku yaalla